injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Uciid waxa uu sheegay inay maalinta bariya soo gaari doonaan dalka dhexdhexaadiyeyaal ka socda beesha caalamka sida midowga Yurub iyo qaramada midoobay kuwaasi oo dalka u imanaya inay dhexdhexaadiyaan asxaabta siyaasadda ee Soomaaliland Injineer Faisal Cali Waraabe ayaa halkaasii waxa uu ka sheegay guud ahaanba waxyaabaha ay isku mari lahaayeen qaar ka mid ah sidoo kale waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo jeediyay in uu la tashado asxaabta siyaasadda iyo dadka gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Uciid oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu yiri Cabdiraxmaan waa kan waa yimi 40 bisha ayuu yimi waxa inoo imanaya Britain nimankiina dhexdhexaadinayay waa fool xumale nagu dhexdhexaadiyaa commission yaro 79 inay nagu dhexdhexaadiyo ashabi noo yimaada oo sanad iyo bad aanu ka bixweyn fool xumo weyn nagu taala weeye aadna wax la barbaraara ma jirto Soomaaliland qurux badan ma jirto haddana doorasho qabsan kar weynay sanad iyo bad waxay la tahay challenge badan baa loo jira ciyaal kulo yar yar baa fadhiisatay xamar oo wixii loo diray iyo looday oo xoog saartay inay naga dhirmayn gareyso xumaantina ka shaqeyso waxaanu taa kaga baxaynaa inaannu dadkeena madaxdi kuwan maamulada qaatay iyo kuwan siyaasiinta iyo madaxda dawladduba ay gacmaha is qabsadaan baa ka baxaynaa oo dadka la mideeyo ay ka baxaynaa oo wada tashado ummadu tashi bay ku nooshahay qof kaliya wax wada kara ma jiro nabiga baa leeyahay tasho oo tasho tasho leh dadka la tasho dhinaca kale ilaa iyo intii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qabtay hoggaaminta talada dalka waxay asxaabta siyaasadda ee Soomaaliland ay isku mari waayeen qabashada doorashada baarlamaanka oo ku dhow iminka muddo 15 sano iyadoo ilaa iyo iminka la tahli kari laayahay in la qabto doorashada baarlamaanka Soomaaliland waxaana kulamo fara badan oo ay asxaabta siyaasadda ee dalku ay yeesheen guud ahaan ay noqotay mid aanay waxba ka soo bixin iyagoo kulmay ilaa iyo 4-6 jeer beesha caalamka ayaa soo faragelisay iyadoo ay ugu weyn yihiin midowga Yurub iyo qaramada midoobay iyo waliba wadamo kale kuwaasi oo isku dayaya inay go'aan rasmi ah ka soo saaraan xaaladda doorashada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka waxaana sidoo kale beesha caalamku ay hore u soo dhex gashay guud ahaan ba asxaabta siyaasadda iyadoo soo bilaabantay 2009kii xilligaasi oo xukuumadii uu hoggaaminayay madaxweyne Daahir Riyale iyo sidoo kale xisbiyada Uciid iyo kulmiye oo mucaarid ahaa xilligaasi ay isku diideen guud ahaan nidaamka loo qabanayo doorashada waxaana ugu weynayd iminka iyo xilligaasiba xubnaha komishanka doorashooyinka waa Maxamed Cali Xaashi Talafishinka Badacas magaalada Hargeysa